guddiga madaxweynaha Puntland waxa la saaray ka soo talo bixinta qiimo dhac shilinka Soomaaliga ku yimi ee sababay in la qaado waayo shilinka Soomaaliga ayaa goor dhaweeyay la warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe caasimadda Puntland waxaana guddidaasi soo saaray qodob badan go'aamada guddiga ayaa waxay kala yihiin sida hoos ku qoran koow waxaa la xaqiijiyay in lacagta shilinka Soomaaliga ee suuqyada Puntland ku wareegtaa ay ku badan tahay sida darteed waxaa la go'aamiyay in bangigu in bangiga lagu xireeyo lacagta ku badan suuqyada lacagaha shilinka Soomaaliga ee culayska ku ah suuqa waxaa xareyntooda iska kaashanaya dawladda iyo ganacsatada iyadoo lacagta lacagahaas la dhigayo bangiga dawladda si loo gaaro xal waara marka suuqu xasilana waxaa lacagta ganacsatada loogu fasaxaya si tartiib tartiib ah shaqadaas oo noqon doonta mid iskaashi oo xasilinta suuqa labo waxaa la isla gartay in lacagta suuqa laga xireynayo ay dawladdu xireyso kala bar lacagtaas culayska keentay barka kalena ganacsatadu xireyso faahfaahintu meel kale ku qoran tahay waxaa la isla raacay macnaha faahfaahinta markaan ka hadlayo waxa weeyaan qolo walba inta ay xireynayso inta ay le'eg tahay wax qodobka saddexaad waxaa la isla gartay in dawladda iyo ganacsatadu ay socodsiiyaan isticmaalka shilinka iyagoo ka wada shaqeynaya xasilinta dhibaatada suuqa lacagaha Puntland afar waxaa la qaatay go'aan ah in dawladda cashuurta dekedda ay ku qaado lacag dhan 200% sidoo kalena mushaharka iyo adeegyada kale ay ku bixiso 200% shilin Soomaaliga sidoo kale waa in ganacsatada socodsiiso isticmaalka shilinka iyagoo dhiganaya lacagta shilin Soomaaliga bangiga dawladda si ay u helaan meelo ay ku kaydsadaan islamarkaana ay si fudud ula kala wareegaan iyaga oo isticmaalaya akoonada ay ku leeyihiin bangiga dawladda lix waxaa qayb ka noqonaya in shilin Soomaaliga qiimihiisu waxaa qayb ka noqday in shilinka qiimihiisu hoos u dhaco isticmaalka laba sicir sarif waxaa meesha laga saaray in la kala duwanaado sicirka sarifka dawladda iyo sicirka suuqa xorta taas oo macnaheedu yahay in sicirka sarifka lagu jaangooyo suuqa xorta ah bangiga dawladda ayaa maalin walba la socon doona suuqa lacagaha soona saaraya qiimaha suuqa ee maalinlaha ishana ku haynaya habdhaqanka sarifayaasha iyo ganacsatada kale ee suuqa saameynta ku leh kuna kaca ficilada sharci darrada toddoba waxaa la joojiyey lacagta shilin Soomaaliga ah ee ganacsatadu u kala safriso gobollada Puntland ganacsatada waxaa lagu wargelinayaa inay qulqulka lacagta shilin Soomaaliga ah ay akoomada bangiga dhigtaaniin tusaale ahaan haddii lacag kaa taalo gaalkacyo aad dhigaysaa bangiga waxaadna ka qaadanaysaa boosaaso ama garoowe adigoo la soo qaadanaya jeeb qodobka sideedaad waa in dowladaha hoose ay cashuuraha ku qaadaan lacagta shilin Soomaaliga gaar ahaan cashuuraha dejinta gaadiidka horumarinta degmooyinka iyo nooc kasta oo cashuuraha maalinlaha ah ee laga qaado suuqyada magaalooyinka Puntland sagaal iyadoo ay waajib ku tahay cid kasta oo Puntland ka shaqeysata socodsiinta iyo qaadashada lacagta shilin Soomaaliga waxaa shirkadaha ganacsada adeegyada dadweynaha public service-ka sida korontada biyaha iyo isgaarsiinta la faraya inay fuliyaan adeegsashada lacagta shilin Soomaaliga toban waa in dawladdu baarto ilaaliso dabagalna ku samayso suurtagalnimada lacago cusub oo horey loo kaydsaday lacago xuduudda laga soo gala oo shilin Soomaaliya ah kow iyo toban sarifleyaashu waa inay bangiga dawladda ka qaataan ruqsad sarifle ma jirayo lacag iska sarifay isagoo aan ruqsad haysan islamarkaana raacaan xeerarka iyo nidaamyada bangiga dawladda qodobka 12aad iyadoo la xushmeynayo sharciga suuqa xorta ah shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeega lacagaha danabaysan MMT-ga loo yaqaano waxaa loo fasaxay adeegii ay bixin jireen ee horey looga xayiray saddex iyo toban go'aamada lagu furdaaminayo dhibaatada dhaqaale ee Puntland soo wajahay oo ah in nidaamkii suuqyada kala socon waayey dadkii danyarta ahaana dhibaato u keenay ciddii fulin weyda ama carqaladaysa waxay la kulmaysaa ciqaab gebagebadii guddigu wuxuu
ku qanacsan yahay hadii go'aanka kor ku xusan go'aanada kor ku xusan cid walba qaybteeda ka fuliso inay dhaqso waxa silayaan dhibaatadan u dhamaanayso suuqyada magaalada waa Cabdir Sakranto telefishinka caalamiga ee SAB